عاشو طبعاً قفوضو من كنتن ها اهين مارك مادام ديقا علي او قادر ربتو او اديق دنكو قبستي شنبو قلو العقان قوصو دير ميقا هستا واهل وعماتين دين مادام هادو ديقا قادر ربتي وحب اسم دامان ديقا نبشي دمي قادر هسا وبالله توفيق ساسينو واها هسا ان شاء مارك عاد مقشو اريقا ايوتو محاكو قصو دعايا دبعاً محاكو قصو دعايا هنان دقالة عرورين واي انت بدن سميان دو مركز سوماليات هدور بحنتن ايان كدو لستاقي دونا فايدو ينكا ايقا سارها اي ليدا هاي بل قادم وكا بلن قاد لاك عاشا وحا هست ارما او جيد درتي سسترتي دو سينا ايو كدو سادق انا مر هورا دهالا سيا سيكو ده سادق هالا سيا ايو كدو معكو ده أنا بشا أنا لوكتي أنا أدني بشا بلانت بشي إلقاي أنا هاد بشا أنا بلانت هاد سيسو يوتوذو وامد أوكالا بحدا أسدح قيبوت أوكالا إسبوعلي بلي يسندلي يضو أو دومر كاكو ذا دنتير أي بيل كو ذا وحا أو صوهرة أي كولاشيرا كوبان أدومر كالي سي بري كمالين أي وين أي وين كاكالتا حاو بدن او مهم او ادو ku filnayno kale ta aan ku dibarna anaga waalidkeen qaraabadeena guriheena waxyaabo ay u baahan yihiin qaraanka oo kale to waxyaabaas ku dibarna wax anaga xumaan kuma sameeyno munkarna kuma aadno faskana kuma sameeyno wax meeshii jid fiican oo ilaahay ugu talagalay meel fiican adiga kulay shalay ka maqabno waxaan ku sameysanay maadaama ayu tadu ay sanahayn nidaam sharciyeysan hadana waa mid ka duwan nidaamka bangiyada waa mid halisteeda wadata inkastoo ay tahay shirkad dadban oo ku dhisan heshiis oo kale meelan ku aadi rabay xanuun oo ku qabana laakiin haday caasho walaashay oo dirskeega ay ayadana ay meel soo sheegtay waa inaa u ogolaatid oo wax ma dhihi kartid laakiin adiga booska shalay u rabtood ku aadiso ugu banaay waa dhibaatoon inkastoo kale waa maxayheedi waa hooga wa isla hadlay kidib hadana markay bisha dambu ku toosto nashibaad kale meeshiid ka sii wada waxaad barato waa ma joog kartid Soomaa sanow ku soo jiray 10 iyo 6 sano ayadoo 2000 la aruurnaa ma ku soo bilaaban ila hadana alxamdulillaah shukr hada dollar aba marka la bartay ina EVC la tuuro markaas 2000 ina meel loogu rido markay badato la isku xiro qofkii loo geeyo intaanay lacagteedii ay ahayd dumarka ku shira kooba nidaamkan ayaa ah kuwa inta badan isu yimaada wada sheekeysta dhageystana midba midka kale baahidiisa si loogu caawiyo dhaqaalaha soo aruura iyadoo xusid mudan tahay in ayuutadu ay maalinba maalinta ka dambeysa ay haweenka ka caawiso dhaqaale ay ku abuurtaan ganacsiyo yaryar oo naagin ragab uga badan kii moota gadaa ha aad mid hirib gadaa ha naqato mid habartii aan gadeysaan qad kullay wax markaas inta la isku darsaday wax muuqdo ah ay dadku baahan yihiin dibaatana waxa ku jirtaa markaa dibaatana waxa dhowr sano adiga ilaa 7 sano 8 sano waa ku jiray marmar qaar kood dibaato waxa ka imaan haysa marmar qaar koodna faa'iido waa leedahay dibaato waxa ka imaan kartaa wixii markii la isku keensado ay dadki qof iskala ayda wixii u baahan qof iska qaadato haye marmar waxa ka imaan karaa adoo bishaan sugeysa qof kale tod imaan haysa wixii sabar ay u baahan yihiin dadka marka saas ay wax ku kala xalistaan isfahana anaga dhaxay dad isfahmeen wax isku darsan karaan maan dad isfahmeen wax isku ma darsan karaan dad markay isfahmaan ay amba diris ay yihiin dad aan diris ayna wax isku ma darsan karaan waayo mar marka qaar kood waxa dhici karo lacagti aydo aruurtay qofta hadii amba aqoon aan loo lahayn amba sa in qof dhibaato badan iska jiri karto oo hadii lacagti maanta isku timaado oo 500 dollar la isku darsado ay hore u la bixi karto qoftaas anagana dhibeyno taa qoftaasna kama fikirin dhibaatada laakiin marka horeba aniga qof aamin aan wax u dhiibana kulli wax badan aan ku jiraa gabadhno haysan gabar fiican ma wuligay dhibaato kala ma kulmin hooyooyinka Soomaaliyeed waa kuwa inta badan ay ku dhisan yihiin qoysaskooda dhabarkana u xirtay sidii ay caruurtooda asaagood wax ula qaybsan Soomaaliyeed oo dirisna nahay walaalana aanahay aa isku dardarsanay barnaamij aniga oo aan soo bilaabo ahay dadkan waa isfahanay marka qof kasta oo dan qabato si ay danheed ugu fushito darteed aa u galnaa marka waa kaasa qof walba waxay leedahay marka qaar kood waxay qof oo waxaan ku leeyahay saddex fowdo kale taa hadhays bishaan anaan rabo qofka si dhahay hadda maanta bishaan ay $50 una baahan tahay 500 ama 400 ween yaani $50 waxba kama gasho meeshaas
لكن هذه ضد ما أنت مال سوى ذي مدين أو حس كدر صدان لعكس شنب قال هذا يكون نقطة وحياة وبدن يكون قشة مال أكو عاد سكرتا أم بعنقة وحوق بح سكرتا أم بمحان كلها وحق صوغة كرتا مركز أباهنا هذا بدن إلى هذا ما كجرنا وح رير كني المهني كريتان كي وح برشدي وكابها نلش شخص قوس قوس قصور السنة waxa hubaal ah in haweenka Soomaaliyeed ay dhaxdu u xirtaan maareynta nolosha guryahooda kuwaas oo isku hawla inay ka maarmaan cid kale ayuutadu waxay kaalin muhiim ah ka soo qaadatay korin caruur badan oo maanta macquul ay tahay in noloshoodu ay gaartay heer sare kuwaas oo si aysan ogeyn hooyooyinkood ugu soo koriyeen xilligan la joogo waxa qayb ka noqday dadka ku jira ayuutada ragi haba ugu badnaadaan كو كشقية قاديد كانو عيدي سكالدوان و هدف كوذو يهي إني وحقون مال او ديقمان وانا نظام بانجي عمل او إيوغو اي سميستان إسلامر كانا اي كو قناع سيهين صفية اسمان عبدالله شابيلا تيفي مقدشو